kastamada waddanka UK ayaa aad uga soo horjeestay qorshaha uu wado raysal wasaaraha cusub ee waddankaasi UK Boris Johnson kaasi oo ku damacsan yahay inuu midowga Yurub uu kaga buxo bilaa heshiis hadaba qorshaha raysal wasaaraha ayaa waxa si aad uga soo horjeestay kastamada iyo dakadaha gashaqeeya badeecadaha kala duwan ee uu kala goosha waddanka UK ayagoo kastamadu ku adkaystay in shaqaalihii iyo isku socodkii badeecadaha uu kala goosha Yurub si habsami ya u socdaan hadii qorshahani oo mid uu raysal wasaaruhu qow ku joojiyo laga dhaxlay doono burbur dhaqaale oo aan laga soo kaban karin. Xamse Jaamac Xuseen, wararka Star, Hargeysa.